diyaarintaasi nabad uga diyaara oo runtii dalayaab ku noqotay in tigniga geel lagu doono dad lagu laayo amur kale iyo qalalaasi fowdo halkaas ka dhaca aan waxa sidoo kale aan la qabnay in wiilka iyagii dhintay ee ciidanku ay xabada ku dhufteen isaga laftiisuna ay qalad ahayd oo ka xunahay xaaladdu iyadu fowdo ahayd oo dhibaatay ahayd xaalad waxay ahayd runtii aad u qalabsan oo duruufi ay keentay xagga beeshan aan caaqilka u ahayna runtii dalayaab bay ku noqotay xalayaab noqotay gabadhdii tignikada ahayd ayar soo gashay xalayaab noqotay geeli xalayaab noqotay ummaddii soo dareertay un dee waxa weeye burkaba bakayrama ka dayay buu yidhi qoladii hartiyeed oo 90 faramood iskaga furayino iyaguna naga sii jeedeen anaan soo jeedno subaxu nagu soo dareeray taa lafteed waxay nagu noqotay dee burkaba bakayrama ka dayay hase ahaatee kulli aadama qada aadama oo dhan waa qaldaqay oo dadku waa isku dhacaya oo laba aba wada dhaliyo ubad walaalaaba mid xaysla garaya laakiin arrintaa in nabad looga fadhiyo oo nabad dhinac waliba u ballan qaadayo oo nabad laga wada shaqaynayo waa war farxad loo annaga xagga iyaga aad nooga farxinaya waayo caruurteedaanu tudhanayna intaanaan horta cid kalaba u turin nafaha iyagaanu tudhanayna caruurteedaanu tudhanayna madrasadii baanu tudhanaynaa islaamihii dhakhaatiirta ku jiray baanu tulanaynaa gabadha umushaa baanu tulanaynaa inanta waxa weeye inanka naaleeye axmed qabey guriga ku jiraan u tudhanaynaa inanta yadiya waxa weeye inankan abtiga unaan u tudhaynaa magaalada iyadaan u tudhaynaa daaraha iyagaan u tudhaynaa guriga nagu naban labanku isugu kaaya yaalla hadduu dumo annana waa nagu dumaya iyagana waa ku dumaya waxa noo dhexeeya waa jaajuur markaa horta dadka isku dan ma nihin nin hargeysa ka qaylinayana isku dan ma nihin haddaba maqlaysaa okay jaajuurku isugu yaallaan nabadgelyo iyo iskuul iyo waxbarasho iyo beero iyo bal la cunaya ninkaa isku dan ma nihin haddaba maqlaysaa ama basmaati haw soo go-ahay yidhahda basmaati baa badi dheeraadan wadaa ama suqaar ha la wareego horta cidda waxaan isku dannahay wadanta ceergaabo u nabadgelyadeeda aan ku waalarno marka nabadgelyadu waa mid aanu goglayno oo annagu aanu fidinayno mar walba annagoo dhinac walba dee waxa weeye dee ka diyaara haddana waxa weeye bariga galbeedba dalaaya hadday timaado dee inaanu waxa weeye buulka iyaga kaga hoyan karno oo aanu diyaarnay bare lagaga hoyda aanu leenay oo aanaan qaqaawinay haddana nabadgelyada dad ku faraxsan baanunay way naga dhoola cadaysiisaa nabadgelyada hadaa maqlaysaa nabadgelyadu way naga dhoola cadaysiinaysaa gurigan labanku isugu kaaya yaala inuu dhanka u dumiyo dhankanu duba labadaba nagu khasaare hadaa maqlaysaa kadaartan ku jira iyo kadaartan ku jira hadduu baxa labadaba waa nagu khasaare waa sababtaa sababta madax dhaqameedka iyaga gudidayada baxdayada iyo waxa weeye ahlulxikmi waxa weeye walxikma ay arrintaa nagu hogaaminayeen marka laga tago ahlulbaasta walceesh walqaraabo iyo distixagato marka laga yimaado intaas iyaga waxay u durbaantumayeen colaad haddaba maqlaysaa waxay u durbaantumayeen colaad anigu uma durbaantumayn colaad ilaa habeenkii u horreysay ilaa caawa waxaan u durbaantumayey nabadgelyo haddaba maqlaysaa haddii nabadgelyo la waayana dee wixii la odhanaya horbali u kaadiya inaad albaabka soo xidhan karto gurigaagu handaraabkiisu u weyn yahay ayaa waxa weeye doodeena iyo aragtideennu ay ahayd qoraallada ka soo baxay waxaan filayaa hadalkii xalay toole iyo barnaamijyadii garaadada iyo laascanood ka soo baxayseenu sida tooska uga wada hadlaynay waxay ahayd arrintii aan barnaamijka idaacadda xalay toole ay ku xidhnayd oo saaka ay ku xidhnayd oo aynu sugaynay inay arrintaasi soo baxdo dabcan fideo ma soo bixin laakiin ballantii ku horreysay baaba iyadu ahayd in beri toole muxuu ahaayey arrintaas waxaana isa sugayay garaado qeybo kale ka maqnaa oo dhinaca kale siday warka lagu sheegay waxa kale oo ay iyaga laftoodu dee gar ka hadlayeen oo nabadda ay ula soo habsaameen amba waan yaabay war macaqliga hartiyeed iyo kii daraawiisheed ee siciid harti ayaa garan waayay war nimanka geela ku weerarteen nabadda idin gogolay bilaa shuruudda dee colaad iyo nabad miduunu keeno mikrofoonka qabsada waa su-aashi dee lala yaabanaa laakiin markii khadka telefoonkaan dee tooska u galay anidi war colaad iyo nabad maxaa haysaan daraawiisheed nimankuna waa nimankii sayidka ii bixiyeyoo dee si toosaan wada hadalla soomaaliya oo dhan aniga oo dee khadka telefoonka soomaaliyeedu dhani waa ii furan yahay haddaba maqlaysaa xagga taliska xataa musabixi dee telefoonaha waxa weeye amuurihiisa inkastoon kuwa ogeyn xaajigu haddana intaa fadhida iyo inta taliska guud fadhida iyo inta madaxtooyada fadhida iyo inta isaga u shaqaysaaba kooxdan baa idaacadda ku xidhan marka idaacaddu sideedaba u asal ballaadh oo maadaama idaacad soomaaliyeed oo dee ballaadhan ay tahay waa idaacad sal ballaadha oo dee dhinac walba iyada ku xidhan
تيتنا وحيالي دي اي شاقان دي واحي هدقر نقصي قضبا صحي هاي دو دي اي كهالي كرانا قضبا دا واحا كامي دا هاي واردينا نستيديني انا نشركة قريني ان محوها هاي تلاح دي عيدي كي منيسي ان انما دا يرير لفتو دي انا انت ميكروفون لسو بودان انا يورانين قلنا انت كني كده كسو قريسي في غفلية انا يورانين واد دي اراكتي دي هالكا كسو بحضي dani weyn wax weey qowl ka dhacayna amaamada ka dhacaysa hadaan markii hore dagaantii ku qabannin ee kooxda odayna goob nabad bay ku balan qaadnay weyn qaban karno number 1 maxamed xamud ka shantan in ka dhinteen ee muraayada tuuray ee muuse ismaaciil number 2 ee garxajis inta kale media iyo af iyo adin baday iyaguna ka hadlayay inaan qaban karno intaan horta nabad ba ku baaqay markaa horta gudigeen arrinkan ka sanayn wax yahay war nabad oo nabad awayn ka sameey marka laga tago qofkii aan nabad isagu doonaynay calaad hurinayay waa la soo kharashay iyo waa garanaysaa oo taawayn isla faahfaahsanay hadayna nee jiitay isigis hadaan maqlaysaa nin isagu meel xisaa cashayay iyo nin saad dilim looga siiyay iyo nin loo diray iyo qadar xayeysiisay iyo iidhe taayad halkaas ayuu iska dhigayna oo wax kale oran mayna calal baahanay awradaada dadu ayaynu taaleena laakin qof kasta oo nin karmeeda او اهل الحكمه والعقليه او قرحجسه علاد لقوا مدقدقيو ميداي ظروفي كانت مويه هذا ما غلط صح ميداي ظروفي كانت مويه تا واحد دلينيس كلسونيده تاريخيه ابيشن اللي ضحي دعايت يا بدوش يا كناش خيركم كما شقيه وحكو شقيه اهل الحكمه والعقل هذا ما غلط صح تاريخ الجونكا اعينو لنا هي وحي تلماميسا haddii aad gar darantay iyo hadii laga gar daranyayba nahad aad gar darantay nabad inaad qaadato marka de farta lagu fiiqo hadii la inaga gar daraynaa nabad bilaa shuruudo warbalo kaadi sidaa la yidhi oo inuu aqaliga u cilinno cidii idii wax weeye hawsha wataa marka qof kasta oo aqli iyo karaamo iyo xikmad leh kuma degdegayo inay yaro 15 jire oo gaas dhigo oo qorinta loo dhigo in wax weeye la yiraahdo xabad rid soo dhibo wax soo dil habaryarta iyo idada iyo naabtida iyo naabtiga iyo abtiga iyo heliyada iyo daartaad iyo gurigaaga iyo businesskaaga intaba gub hadaan maqlaysa dibaatay nagu ahay karaahiye nagu ahay maanaan jecelaysanayn Soomaali saaka wada qoraata ayaa isku xidha wadada ceyr gaab iyo boosaaso harig ilaa boorama ka bilow ilaa las aanood ilaa ceyr gaabo ila iyo garowe iyo boosaaso calaad way saameysay dadkana fakhrigu wuxuu ku siiyay tan Ukraine ee laga sheekeynayay iyo saxri bararka dunida ku yimi waxa ku siiyay boqolkiiba konton gobolada waqooyi galbeed iyo kuwa bariga Soomaaliyeedba calaad taasiinay saameysay oo meheradu saameysay oo ay shakhsi u saameysay tii uu Muuse inagu hoggaamiyay ee Hargeysa laga tagay laas aanood ee wadadaasi is jartay badai Cabdi Muuski macsarti dukaanadii bagaashkii farsamadii inanka yaraa Ciise Riyoole suuq Hargeysa markuu gubtay inanki ugu yaraa ee bacmishtarka leeyahay $3,000 baa u yaalay bakhaarka magaalada Hargeysa sida sallag bay u yaalay magaalada Garoowe ganacsata kale oo alaabta dhinac lay suuq qaadayo dad ka dhex macaashay oo ka dhex daayday gabadhii dul bahantay ee maalintii cabanaysay gawaadida lagu yiri aan aniga ku saarnay gabadhii diidaysay $15,000 ayay rartaa maalintii radi jirtay oo basala galbeed ka keento oo wajale bacmishtarka cashuurta intee halka ku bixiso wadada maraysay sidaas sallag bay iyaduna la saanood uga faa'iideysay hadaan maqlaysaa oo hudheelka iyo gaariga uu sii maro iyo gaarigaasi meesha ku cashaynayo iyo hudheelku hor dhiganayo iyo halka la rogayay iyo xamaalka iyo shaqadaba Soomaali ka dhex faa'iideysay min la saanood horta in dibaato inagu filan farqay in ku haysana ama inuu hanu butlaan ama inuu hanu Soomaali laana ma khaatumo ama qaar kale ama muuse ama inaga ama intii aan dalban ee loo dalbay in dhibaato inagu filan farqa ay ku haysanaa ilyar baa bidaamaysay inaad ka tagto Hargeysa oo aad ciir gaaban nabad ku tagto oo aad boosaaso qabato alaabta boosaaso laga soo raraa waxay imanaysay qaybtan hadaan maqlaysaa laakiin waxa la rabay ka ciir gaaban joogay inuu boosaaso berbereynto yimaado alaabta ka rarto dadka boosaaso saameyn ku yeelan leed calaatani waxay saameyn ku yeelanaysaa magaalada Boosaaso waxay ku yeelanaysaa ceyr gaabo waxay ku yeelanaysaa inta uu qoyi xaggan ka soo xigta oo isha yare bidaamaysa iyadana in la gubo oo dadaas iyaduna ay noqoto gagacalaadeed hadaa fahantay marka waxay hayd dalli ma yahayn wax lagu farxo
waxay ahayd dalli ay ku ahayd reer bari iyo shacabiga reer waqooyi iyo umadda soomaaliyeed qabiil walba waxay ku ahayd in beerka iyo gaajo loo dhinto oo meel walba qori la isla hortaagnaado oo ilaahay tiisina iyo ciqaabtii ilaahay inay noo dultimaado imika inaa mire inaabtigii baa ku dhintay walaalkiina waa lagu rasaaseeyey subaxii guriga inta loogu galay ilaahumba ka badbaadiyey maxaa ka yaabiyey war nabad war nabad war nabad waa dadku intaas isu jira waa qof iyo abtigii qaar baa qaybiyoodi hablaha guri gaadi lagu weeraray darawalku darawalku naaley axmed buu ahaa labada hablood cabdilla xamid bay ahaayeen yaa dilay yaa sii dilay yaa la dilay waa ninba walaashii xabad ku dhufanayay iyo sidigii hadduu qor yaa isdilay yaa sii isdilay hataa maqlaysaa marka dadku markuu kala durugsan yahay oo koonayaal la iska tuurtuurayo waxbaabay dhaantaa laakiin markay one single magaalo yartay waa tutsi iyo hutsi waa rwanda waa dhalli waa dheerti dagaal ma ahayn cirgaabo waxay ahayd wax qodhona oo aan lagu farxin wax naga wada nixiyey bay ahayd wax sas qaadsiiyey ummaddii soomaaliyeed bay ahayd qof kastoo caqli iyo dameer leh ka ku faraxsanoo markaa waxaanu ku leenay aqoobaha halkii lagu galay cawda dhigata caruurta ay ka laysaa ninkii caana baasta ma gurigaagay kuugu imanaysaa taasi adeydeyso hadduu muuse yahay hadduu nin kale yahay ninkii balaayo deydey ayaa buulkiisa igu tegaysaa laakiin magaalada ceer gaabo nabad baa u daran magaalada ceer gaabo nabad baa u daran nabaddaasaan u dhoola cadaynaynaa oo aanu ku faraxsanaa intii dhimatay ilaahay baa qoray kitaabka looxal maxfuudka maalintii la qoray bay saacadda iyo ajashu ka dhalnayd naaleye axmedna loo eedayn maayo muuse ismaaciilla loo eedayn mayaalihii abuurtay baa waqtigaa u qoray inay intaasi dhimanayso oo ay tegayso odaygii garcasa kii geed ku shirayey miskiinkii meherad iska haystay kii dhafoorka laga toogtay inantii dhimatay kii cabdalla xaamuda kii xaamid xaamuda kii qudahab jarataa kii naaleeye axmeda intii dhimatay ilaahay baa qoray soomaalidu mar walbana markay inay dhimatay nabadi timaadtaa waa caadadeennii soo jireenka ahayd intaan cidibay naga dhiman waxaa wanaagsan in laynu fikirno mana odhanayna waxaan maxay u dhaceen oo dee dhalinyaro fudud baa jiraysa haddaa maqlaysaan qaar baa soo fududaaday balaayadana ninkii dhigay waynu garanaynaa maantana haddaba waxay noo taallaa oo ceeri gaabo u taallaa oo ismaaciil xaaji nuur u taallaa oo muuse ismaaciil u taallaa oo bari u taallaa oo garxaji soo dhan u taallaa warwiilka inaynu dhan uga soo wada jeedsano inaan caruurteenna lagu laynin daantu doona ha noqdee haddaba maqlaysaa oo aynu cod dheer ku wada diidno dhimashada caruurteenna ilaa nin dal hixidda dan u dilaya oo dhimashada caruurteenna aynu dhinac uga soo wada jeedsano habeenku tegay 300,000 buu gobolka kaga yimi muuse biixi haddaba fahmaysaa arrintaana wuu dilay dhulbahantana inta aynu ka fiirsadoon bay markii ahaydoo te maxay u dhaceen waxaase lama yidhaahdo way dhaceen wixii dhacay way dhaceen maxay taasi u dhacday inagu odhan mayno laakiin nu ka fiirsadaan bay ahayd hadaa maqlaysaa dhulbahante iyo somaliland way saysteeno ka ciise ogaa isagoo calanku uga taagan yahay low yacdo ka gadabuursiyo buurta sow iyo samow boora ma saaran baa ogaa ka gabooye daami fadhiya iyo dalka intiisa kale ayaa ogaa muuse dhariyo iyo madhibaa hadaa maqlaysaa todobada sheekhu dhalay baa ogaa gtnsis baa ogaa hadaa maqlaysaa somali nabi maxamed baa ogeyd haddii markii intay dhulbahanta soo qabtaan nin booliisa oo garxajisa ay naga dilaan ma tegnikaynu dalbanlay miyaynu cadhoon lay miyaynu qabsan lay ma dhulbahanta nin inaga dilay baynu odhan lay waa maya dhulbahanta somalilan waxbay ka dishay isna waxuu soo dilay taw hadoo fahmaysa laakiin haddana mar walba inagu waxaynu odhanaynaa war maya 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 caruurtayada inay laayaan ma ogolin ma ogolin in magaalada ceer gaabo dad lagu laayo oo u talisku arrimaha noocaasa ka shaqeeyo raalli kama lihin ismaaciil cabdi nuurna mas-uuliyad dheeraada ka saarnaanaysaa maatida iyo shacbiga hadday meeshaa nabadi ka xidhanto way ka xidhmaysaa ciidanka rabbiye ugogashaa loo fadhiyo ay nabadi ka xidhanto magaalada inaynaan raalli ka noqon aynu cod deer ku qaylino haddaba maqlaysaa cod deer inaynu ka qaylino oo maamulka iyo dhulbahanta waxay kala yeelayaan waa dood gooniya dadweynaha taawla sidni laakiin aragtida meesha taallaa waxa weeye dee inaynaan raalli ka noqonin oo caqlan wa sharcan ayna aynu diidno aragtida noocan ku salaysan ee colaadda ku salaysan ma ogolin raalli kama nihin qalbiga iyagu raalli kama aha haddaba maqlaysaa hadday nolosha caruurta iyadu filaynimatay filaynimadaanu qaadanaynaa haddii odayga lixdan jirkii ee geedka hoostiisa garta u fadhiyaa
إنه نبت قليك السحرة أي تي فلينمو فلينما دانو قادرنا طبعا غليسا هدي مقالة عيري قابو نبت قليو يوناك السحرة يسو أو أي ويلي يبتغي نبت قليك السحرة يان أو أي تاسرك فلينما الله تي وحنو لين جيس نما دايتم كو قاتا دار تي سكو كين دجسن قبيل انت درس تهدين طبكو قطع طلا ده يدا معها لكن هدي تالنت أيدي كان نخوضي دي لقو رح بدان تي انت ويلي خير باري نبت باوضنا خير قلبين نبت باوضنا إنك قلبت وجهد دوري إن بري أي جبلته إسلو يسكول كتيره ساقدي ما يينا كيرين الله كين تي دور كيا بوراه قل ما يينا كيرين الله وحبو برانا يا سكول بو قل يا قلب بو قري يا لبلا بو جي نك عرورتي سو برانا يسمى دانا يسا قلا يا حداد ربط قلا يا عدو بيرا قلا يا الله حرفا يا حرفها جا جابني يا شغلة بعد ذلك لورد يا هدو دون يا نبو ان ندشي كيسكو افوفنو انت ندرس وداغنا هي وحنا لان ولا على السكول كا دور بيتاي بانو دور بيتانا هي ولا على يا هدي اسبيتال كي امشا اي كوغو جيرتو غبا دادو واد وها وي كو امليسا انغا تايدو كو املاروري ميسو بورها ولا على ادو هدي اد ربت عرورتا اي لغا تلالا جدي خوينك يا حنوندا اسبيتال عرورتا تلالا ام ربنا هدا اد ربتو ان ديغ عرورتا دو داتو انت بلا ديغ هنا يسو ششوبان بانو ربنا نلاقي أحمد دي كيسانو رمناه المستشفى كنا لاقو شبو وحنا رمنا دي جور سنجرين المستشفى كنا لاقو شبو وحنا رمنا كايا جا أو بلاس إن أنا نسكت نحبانو هدي أو بلاس دي يا بلاس دي بعند نسكت توجنو ولا لين مديك بقبيل إنه جا كيني سان وبس أسمع نصر راح يسان نجد داي علاطة نجد داي علاطة نجد داي علاطة در بنك علاطة إن نضل بنا يسان إن الظروف النجليس مو يعني رالي أمني علاط رالي كمنهن طبعا مغلسا وانا بدبات سنين نا عسبتال كدي جينا لوغو شبيي سلانتا ام الاروري سنين جينا لوغو شبيي بدبات سنين نا او بلاستا نور احمد بانو باهن هاي سيرو بلاستا كلول عبدال بحانتان او باهن هاي طبعا مغلسا اي بلاستا وحوي انتلجنسي ورسنقلان او باهن هاي طبعا مغلسا سي بلاستا قري جرتان او باهن هاي ديگا كي يغاي سو باهن دحدا لامي دكو دادن منو ديگا نسوشو شو بيهاي نيگا داي قيا نبض بانو هينا إريجا نبض وحرفها اللي يقولن عبيه هي مقالة دهر جيسا هطوى مغليسا إريجا نبض وحرف ده اللي يقولن عبيه هي ميليها قلبات كبحيسا المقالة دي عن كسر توصي أي برضه ما كم يدا عاو اللي يقولن عبيه هي لكن حلنا نبض ما أنت ما نورنن سبحي دقال خلاص عناد كو هابان النبض يا ود حرب شنب قولم حابيسي موسى كما حريسنا دين هدو طلا دي دقادنا قول يسو دن غارينا موسى كما مقرادن هدو طلا قادنا تدبا كنا ويلال سوماليات ويلي ابتغينا اسكو مدنتين هدو نبض قادنا انت سوينا لا جوغي لهي حي سو دعينا رمينا هدو مغلسا نبض نكي ديداي با ساكا غرانا الله ويا موسى يدا هدا تاريخ تدي بخلي نبض موسى يكتبا قولنا موسى يقول سبعين لها ويقول دبا سبعين لها نبض نبض يواتو كارياشو كوهيستي نبض يواتو بيبيغا كوهيستي نبض يواتو وحوية شنب قولم حبيسو عاو الله ينقاح يو وقبيل والباله وكوهيستي نبض يواتو نلامي دلاس عانوت كوغن عسنيني ايهيقو كوغن عسنيني نبض يواتو يكون نولايين ملايين دل يراع وحرتيا وعاو آخر جوغا نبض يواتو ملايين خل كافر ديي ودبو يلا دابولي واتو يكون نولايين الله يعاون موسى نبدو بالعليا ثلاثة مرات قرن ويدية مرات قاري ويدو قر حتى سو سيدة موسى ينان قاري وي نبض باين لغاي نو قيمة بضن دول بحان ترى وحو قرطي سيدة موسى إنو ثلاثة سيغو إسنا ويدي دي إسنا نبد بو ديار ويهيقو بشي إنو ديارنا مد باين نقطة دول بحان توا إنو يرتوسي طب كاين نغير جيفل سينو دارشد وحين بلا تقن كاين واحد وارو حوغا يسو يري يبسنني نمان كوي نو هيلي يري نغمي هيليني إنه هل كانت تقنية كي نجاك بلعبان؟ كان حتى صاحبته وتصبول هيا رضا تقنية كسما يصو. أنا وين تنسون بين الفهم؟ مركب أنا البحنت إن نجاك هيلين وينو هيلي. إنه هل كانت تقنية كي نجاك لصو قلاب؟ وحلو عز أن تكره شيء وهو خير لكم. ساعك الدليل دي بتقوم عبين ورورين إن قوم عنا النار السياسي لنا النار ورورية. قواعدنا النار ورورية بيعرف أنا كحرية. وبناك يعرور تكلا دركا. بيل ولا بوي هو بيصدق. أنت أنا وحلاي. شيء تدرس إسبانية. ومال كسر دلك يدبي تبي تشوك تان ولا هنا يردي ريا نقص دكانه إسكا شيف شيفنا بلا تكنيكا إنتي هرجي سنة هلا دياريو إنتي برهان هلا دياريو
انت السناك لو غوروريينا سدا غوروريا دان كانو قدرك مقالدا كلا بخا قرادا عافق في اليسو فرد نور احمدي نالي احمديو يو جراد احمدنا وحال له حق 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 اي نوغا يرد تركيا تو مقليسا حق اي نوغا يرد تركيا جيلو نلب سملود بو كلا لي كا دركتان با اسكا ماشو نبدا وكلا وا لا اسكو مالا ياي نبدا اسكا يرا ما تو مقليسا تكتي ريدا دعدي انت الا ينو قدرين يا اخر قبطنا محيو دنتن اورن مينين لله وانا اليه راجعون من الله ilaahay ba haddii salaan noqonayna la waka daban noqonayna haday naga sii horeeyeen allah uu naxariis adoo maqleysa in aanu xogay technical waa ku helay tan isku inta ay raa technical waa xeer xaqsi adoo maqleysa inta halka labad guuto soo kiciyeen bay wuu say qabriga sheekh saxaa ka ka dhigay seen hadana awoga sheekh nuur kis sheekh nuur kiso seen ciidamadii Soomaaliland ba gobolka saraa ku baxay adoo maqleysa hada waxii si yimid xaq dambe bata haddaw si la mid ah karana ay u qararaa waa labada beelood sida isugu ma dhaan buu xagga ka hiriyo muuse ay soo dhigeen magaalada xageeda hadambe hada maqleysa shacabkii magaalada la wallahi isku daawado daawadayaal baa laga noqdo sali magaalada banduuba la gelinaya goor dadkiiba ka qala ka qaxeen oo ay kala tageen ayaa la magaalada banduuba la gelinaya hada maqleysa marka ereyga nabad musu qiimo ugu fakaya وقرانا يا قيمه هو اللي ينبض ساكا سد هو نبض هو قاري بايا موسى طامق ليسا نبض يدرك وفقات حق موسى تري هوري نبض قدك لكن قيمه اي لا ضي انك قرانا يا موسى بيحي والله نبين كل دارته قيمه اي نبض لا ضي انك قرانا يا موسى بيحي نبض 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 مركاين تفريستي فريستي بلي تلوى مرد قرانا ويدي مرد قاري 10 كيلومتر مقالده دي بوقا بح وانا بض هضام الله يسعد مركا نبض وانا نغو قالي انا قال عيد كلا بو دانينن دنتيدا كو جيرتا هدغيستو كغبيري جوغا كارغيسا جوغا كبورما جوغا كا سومالي ميل ولبا فديا نبضو غرحجس بي دانتا البها غرحجس يا موسى اسماعيل دات كاينو كهارو موغولين دنبا نوغو جيرتا انو سكول قبتان دونينا inu iskuul galo ayaanu doonayna marka nabad qiimay noogu fadhida qaalibay nabad noogu taa warkaasi demiriya wareegaya qoraalka isagoo fiidano iska iman baqlaya sida haddu sax ku yahay saal loo soo daayay sida xalayaan isku ogeyn ay sax tahay waxaan idan ka rabbi u rajaynayaa in ilaahay subxaanahu wa ta'ala labada dhinacba uu ina waafajiyo khayrkiisa barakadiisa roobabka daaya aynu ka faa'iideysano adoma qaleysa qolada sayid fayib xuseena waxaan leeyahay degdegayir ama hawladi kooga adoma qaleysa laakiin degdeg dambayl ka yara fiirsano degdega laftiga iyaguna dhaliil aad u ma haysane tawa bana tusisiyona sano kala xogay technical aanu faa'iideysay oo aan mar karno loo ogalay inaan xogay isku yara rakibano marka inta technical aanu walidi ka faa'iidney walidi ka mahad celinayna inaan tusisiy oo dhararna naga yara yaacdana wal hayl hayo qoladii dulbahantu ma raayir inta aan dhinacan eegnay hadoo maqlaysa marka masajka ciyaarta ka daaya dulbahantu magaalada ciyaarta ka daaya nabad ciyaarta ka daaya ka wada shaqeeya garxajisna waxaan leeyahay jaalayaal mudan yar iyo marwooyin dal iyo dibadda waxay urursan kartaa la inoo ururiya ila gariya nolol buu jirtaa laakiin noo khabeeya makhbasa hadoo maqlaysa haddii ay magalada islaa u dhaxmeeraysa tan waxa tiraya binta sanduuqa khabara fi suuq habartii qorshi oo arkaysan iyadoo intay weer xidhatay meelaha wii dhaysa dad qaladadii boola xargagan u bacruurteen laysa halkan gashay hadoo maqlaysa hooy boola xargagan halkan ay noo gashay hadoo maqlaysa nuur axmed iyo nalay axmed iyo qori jarati iyo dahab jarati iyo xali jarati iyo maxamed xamid uun bay kala dhax gasho wali dad halkan ay ku boolaad ee way dhuumeenaysay mar uun bay midil la soo baxdo waa tii dhiga magalada la wareegtay dad qaladadii boola xargagan hadii ayadii aragtaan oo mariyaha duubatay oo meelaha ordaysana waa habar waanana balaayo bay dhahaa hataa maqlaysaa oo dhinaca uga bayra warkaay wado kana feejignaada oo arrintaa ka feejignaada waxaan farayaa dhammaan dhalinyarada social media ha ee danta beeshan ka shaqeynaysa maaha nin dalay u adeegaysa waxay nagu dhex jirtaa koox yar 1% oo dana kale ka adeegaysa
كوح 1% يا ودي جينا سلانكا ديغتا ودي جينا غاستريك على وشو ذاكو دادان ايو على والباهانا و اديغتا عمامات باي نغون كران عرور باي نغون كران عرولاي نغون كران لبي يددق باي نغون كران قررح داي ميلها كاية كوا ديغا هين كوحود باي سانينا لكن قف كستا او دان ترير كان يهرو مرك الدونية عاقل كوا اكتي دين وحي دروفي كانتو تقني كان هان نغوتي إسا عبد الله باهدو إنا ديار دين الله حي عاونا وحالي بفرعية إنا قوة مقعين كرامة دين يشرف دين يلالين إنا تاريخ دين يسو جرين كايد يلالين إنا إنا إنو كشاق إنو دمانتين نبضة قبل كالسناك كميديا كتيرا كتيك تو كتيرا كبنان كتيرا كبن وحوي ملكة كتيرا إنا إنو كشاق إنو نبضة قبل كالسناك إنا إنو كشاق إنو قريق اللبنكا صدح ذا إنشي وده هيو إنا إنه كشقة إنه نبت قريتها إنا إنه كشقة إنه جودهان وقوي جبل كستوي إنه لدقنو فرع على هذه هضيك تما ضين إنه نبت قريه قطعي تهنو وإنه جو آينه هجام إنه نبت قريتها تحصانة فرعية وحنة فرعية أنت عيل جابت شوكتها إنا المجال ده أنت كم مغنيت كسر دويانا يجو تلفون ودرانا يرانا ولا على صار نقو هذا ما قلصان وحن الفرية كنا لي أحمد إنه قرعينا بتجي ويرى هذا أنا ابتصال نقو هبر وذا كصال نقو مجال دي كي لاس الصورة تجي هي كي قرية ترتيد دالة تجي هي كي فقه فلية تجي نا لي أحمد هي كي ورسنجلية يبوا ير عرري إسلام بين إسلام سوء عريسو دلنا يرى إن يساحب في سكول خسوء عريان مهرده وحكر قادنا يين يسوء عريان كي شات كلها هي كي كلاي كلها مدبا مدنو تلفون ودرو oo isugu baaqdaan nabad galiyo tiraahdaan magaaladu waa magaaladeen iyo kale wada xamiran walaalka wada sidataan oo xabada wada sidataan baan idinku baaqay walaasha ka daba hadal waxa tiraahdi iyo haajigu soo noqo seedi soo noqo dhe seedi nabad baan u haynaa soo noqo oo seedigaaga qori jarato iyo maxamuud xamud iyo muuse turwa telefoon u dir waranna seedigaaga warsan gali iyo seedigaaga naalay axmad telefoon u dir waxa tiraa seedi soo noqo inta kala dirteen waa halka walaasha iyo ninkeedii ba tarirta ku kala eriyeteen oo gurigi ku kala eriyeteen inanki yaraayd abtiga u taybay xabadullaamida ku halayshay ka habar wadaaga haydeen bay xabadullaamida ku halayshay war laba aba wada dhaliyo ubad baatiin laba idin wada dhalay xalalka soo baxay midna yarantii ba dhashay midna yarantii ba qalay yaa harti ay daarooda dulbanta oo ka kacay fadhiyay hadda ma qalaysaa rasuulkuna wuxuu yiri war cab dheer ku sheega laba fi haday islaayaan fiada degdegta cod dheer ugu sheega waa tan dulbanta sayidii bixiyay oo dad ugu saaxib sareen inay jooga dulbahanta technical madaxa ka gooynayaan waatan telefoon toosud galeen riya la garaad sidaas shaqayn mayso shalayna la baan ku risaakana la baan ku leey u yiri warbal nabad baan soo wadnay qaar baa halkan naga maqan iyo qaar baa halkan ku maqan iyo ciyaalkii baan la hadlayna oo markii horeba way naga carareenay dal la suga xaqna waxa weeye qoladiina nabad baynu ku xujeysay horta marka hartiba ugu horeeyo renugaaleed oo way hadlay halkan kale garad wiilwaal iyo ogaadeen fiyo dhani way soo hadleen waxa ay ilaadeen war waa laga gar joogaadeen hadda waa maqlaysaa gudur bahanta waynu ka helay inaga garta ka helay hadda waa maqlaysaa garta inaga ka helay oo waxa ay looga helay war deeshay tole haday inta halka ku jiray inay raadin Soomaaliland bin Suriyeen inaga qaar inaga baa ku jiray meel tagni kale oo dalbana hadda waa maqlaysaa bari tole haday bahanta barta soo fadhiisto nin booliis toogto ma dhul bahanta inu tagni kale oo dalbanayna sab maamuladu isma diidan iyo shacabigu madax islaama gala soo siyaasadda Soomaalidu isku meeliyeto soo dadku ma caroodaa soo faray sagaashan kii Soomaaliland iyo Burcal isku meeliyeen soo maanta la saxan oo diihalkan la isku meeliyeen soo sagaashan iyo koodi tii Soomaaliland isku meeliyeen oo lagu kala yaacin soo dadku siyaasadda isku afgaran waayeen hadaba maqlaysa marka talis iyo maamul inaynu kala saarno inaguna ka ilaashano inankaynu habrudaagna inaan la tooganin oo aan la tooganin seedigeen oo aan la tooganin inanka yareey ilmaabtiga tii oo aan seediga xabad lagu dhufanin waan tahayno ilaalinayno hadaba maqlaysa tahayno inaga lefteenu ma haartii oo qoraate inaynu qayb ka noqono aynaana maya gobolka cidii lagu dilay aynaana maya cidii xabsi lagu geysanayo oo kii qori soo qaatay inaana war inaga daqalalaasa gobolka qori baan fiicimaaye waayo qori kale oo dab laaba wareegaya gobolka qori dable ayaa wareegaya shaydaan iyo iblis iyo arfiid ayaa gobolka sidaa ugu dul wareegaya hadaba maqlaysa marka cidii u san qadhabay dirbaan buu qaraacaya alweelo la kuma lintu sheeydan inuu hoggaamiyo damaqleysa sheeydan kuna dadka intu sacabka u qaraaco dagaal fi badar iyo xidmid bay ahay todan yar asmiin macnaheedu
أيان دقي استقصى أصحابتي أو تقال راسا آيات بمركة إلهي سبحانه وتعالى كسو قادة يا معناه وقدو ده تروح يوراني سايات داسي شيدان كيبا صورها عي قالة دي أصحابتي خيرو خلق الله نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إيه من الدقال كسر لنكي كلاي يصوصت دوم الله يسعى شيدان كوحو قراعي بروا وين يدربان بو قراعو غلفتا ويدوا قوليسان إلا وهرك عيا وهر صعدا يقي بهر صعدا وقوليسان إلا بس ما تبان سيدا بريس بان سيدا لبنيات بان سيدا ككعاي ليقوا عبينا دردر بينو كدقا إنا قتلنا القريشين دوم الله يسعى محمد يوحو هو الطبق وينو كتخلص إلا وهرك عيا ودروين بو صاحب رسالات دي خير قريشين بيسوي كيسي هاي بدي يا كرامة دي يا الله يترى قريش يدبو يسوع كيسية قال كأنت سول كيسية الله يقدر عصا أهل النبض ويسكن لك سيف تأنت سول كيسية هذا هو يبلي سلف تيسي بأنت صاحب داي مر مر شيخ بو مثلي مر نصادة دي خير قريش يدبو مثلي مر نوح مثلي أحسن مساعدات صادة دي خير قريش نوا قرانا يسان تشار بها يعني عرب ودن لك حان ما شعور دكاي ولا تيجي وسيد كوي وريجة ولا عكس مني marka damashq ka imaaday gaalkii dhagaxaas ku wareegay lacag baa laga qaadi jiray maalintii maxamed ka soo ashkatoonay yar calayhi salaatu wa salaam ay adeerkii bay u tageen waxay ku yidhaahdeen in ay kuma dhaqaalaha ugu duulan ku yeyay carabo dhanbaano dhagaxa meesha u dhignay oo ilaahiyadeeda waa lagu dul wareegay imka kabcada lagu dul wareegayo malaayinka dollar galaan waxa ku horreysay dhagaxa reer carabeed hadaa maqlaysa ereq quraaysheed laatiya cusa wa manata salisata luqra ده ترى واخن دي سادد يسو سويكي سيه ساددونا تجار بيهاي دون رق محترمي هاي يعني كافر يا مسلم با ده نمي ووين المقالة دلقى احترامي هاي المعنى يجي بيسو سويكي سيه خميس بصاحب هدو مغليسا هدو نمد اسبوع دا النافقان اللي هو منافق واشي داني الحجير النمد نمد واقالي نمد بين كل الطليني نابوي صبحي اي داريري انو حولي كاكا عوار انتي انن سيف انت اللي قبوقات صد احتقنكو صادرة الله صادرة وشياطين الله سقطها هذا هو فهمتي مركو سوه قاميي هي إلهي ملايكتي ستين حق الصراي ملايكتي إلهي كسو دادتها إلهي سادة ري قريشي دا كفارتك لي إيه إنسيقاه آدماه يوغو حيارك إيهان وان دينتي إنسيقاه وجن ينسي ولا كلا قري هذا ما غيسان شيطان كي قرك وينا يا سادة ريق ورشاد يسوسو يكسي يسيفت وذي فرس شيطان أنا صارا أي أصف كي هرا كري مركو كري هاي سيدا هو يا عركي وام عيدا ملايكو وصوى سعودا لا شيطان الله إلا دقال الله مكرم أيو كونو في الأرض بالي لوح إليه انت ديدون الداء شيطان كي سيدا هو يا نركا سيري انت ديبو يا جاي إني بريء منكم وانا نقول بريء عن ذكاه يقول إني أخاف الله رب العالمين أنا قول بريب على ذكاه إني أخاف الله رب العالمين. هك إن جوه الرجيم والشيطان كاسي هرك عن. جزير ككعي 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 ككعي. برت كمركو مرة ينا عيدا كين تلصا بحي بريني بريء منكم. شيطان عيدا كين سيبو كرب حي. سادة ذي قرا شيطان قال الله حي. مركزود نعبا وفريستا. شلا الشيطان كله هي لما جوتو حيس حق هذا دمبر دقي. هذا واش شيطان كيو حمبر دقي. هي حيس حق هذا دمبر لما جوتو دقي. marka siir magaaladii halka ka daawada fiqif filiyay wixii ka shisheeyana filinka isaga haba daawannina hadaa maqlaysaan wixii qaxay iyo wixii tagay iyo bandoodan lafteedu waa alaas baxtiistun baa helay ina yar baa sabaxay dhish waa la toogtay balaay la toogtay waxa ay soo tooganayna 490 shaydaan qayb ku lahaa aadana allahu minna wa minkum ajma'in naraha adaabeed wa na'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim hadii saakana lay ahmed iyo maxamud ahmed labada way shaydaanka naare waxa leeyay hadana loogu soo wada jeesto shaydaanka sida loo naare lahaa ilaahayna way naga la dardaarna shaydaanka ilaahay way naga la dardaarna arki maysan oo meel kale kuma qantiyeen laakiin shaydaanka ina iska naartaan ilaahay subhanahu wa ta'ala way naga la dardaarna hadaan qaysa idaa aad radio adala shayadin tawal qon way eriyta hadaan qaysa لكن هذا الشيء دان عدو بصدو يجي لفتدين لله دو يلو كده حلا يعني إلا يو كده حلا يعني هذا ما غلي صح ما لو يتبرد ويتلا شيء داك واقي بريس بس ما تيا صاق عري إلا من يد صاق عري أو حصاق قري أي يري بوم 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 دل بان قراي هذا ما غلي صح أي يري هالك دربي باتي نو قدر باتي هذا ما غلي صح إسلا شيء داك لفتي سيب صدق حدي عشان ودم بيجي أيه بسكوت بيقع إيه إلا من يد إيه السكر يا بسكوت يا صدق قطاش يا دينا صغري
مركزو در بان قراغي مركزو القرسي الباتين نمان كيو حلاشن تلي باتين نمان كي الكاوا وينا باتين قاواني كو قلا بحال كو قلا أراد كو قلا يا بقدم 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 فاكيو قراغي هذا ما غلايزان قالا دي كالانا مركي دربي سيدا لو دمييي بريني بريغن منكم سدح قوتانا دي كلا بحال انتي نفط الله انك علي لحنا لتقيا بويد دربي حتى وحوي انت ساكت تاني ساكت يا انا وانك كوحي وحق انا ورديسي حق انا ورديسي حقنا الدفاع كتر تقول هيد وربل توقع انتو شيطان كدوب صده حتى انت حق هسوف ردينا شيطان بردوب صده انت كتشوفتنا شيطان بردوب سنة ايه وحبا ودحي حتى ما غلي ساكت لا شيطان بردفاع كتر وحانا لين توطي يساقب وربل توق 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 عيدا هرنك وحاوي كورتا كوك ويوق ترى وانا لي وربل توق وحريدنا انت انا وحالها وحنا قاتلنا برتا فرديا برتي باي فرديا ولي هذا ما غلي ساكت لنا عكلنا وحن دوني إن حق أنا شيطان كسرنا رأي تابا تلفون باكم مقرا هبين ما فري سن تلفون ورب حال ليدي ورسال ليدي إلى علاض وان قرانا إياه شيطان لو أنا قالنا تدخل سدو طوف صدنا وانا قالنا هذا بوا حنا دلعي ترى وش شيطان كان نهرا ترى حتى سووا شيطان كان نهرا هذا ما غلي ساكت شيطان وانا شر وحنا هيد كاسو بميسي سلقو فهم إلى هنا كفهنا واقي آخر كاسو دري أنا ولا دونك كفهنا إلى هنا كفهنا وفي الكاجي وفهم يا حوي هذا المرك هذا سكدر طيب أي يقرأ تلاقي قصة صورة هذا أنا وحكود على ربك وقول على الدون كقول نالو على ربنا عقبت وش جاي كم وغنت الشيطان أو على الله عليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم على ربنا يقول عدو لي قدد وينه كم وغنت الشيطان أو واقو قرانا إن هذا نعول النجدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وش جاي كم وغنت الشيطان أو أعوذ بالله من الشيطان إلى هاي أخرك أستوتر وحكم إياه لا أدي يدي نكو كفهنا نور أحمد ينا لي أحمد إيا قراد أحمد بها برسمي إيا تامع سياد قرر شرطي إيا دهب شرطو عندنا تو موسى تروي محمد تروي انتبه كو كفهنت أنا انتبهو عاقلة قارنة وسيدة كو كفهنة عود بالله من الشيطان الرجل الشيطان انت اللي برامتش أدن بيسي قصة اللغان دونه شيطان عنوف قوة طفا إنا قرأي ذالية I know you had to.